madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulama kula leh wasaaradda gaashaandhigga saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxaana habeenkii xalay uu ku hoyday halkan kulamada madaxweynaha iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka u dhexeeya ayaa badankood ku wajahan ammaanka gaar ahaanna doorka ciidanka qalabka sida ay ka qaadan karaan dib u xoraynta dalka dabayaaqada sanadkii tiga ayuu madaxweyne farmaajo halkan wuxuu ka furtay xafiis uu ku shaqeeyo kaasoo qayb ka ah dadaalada uu madaxweynuhu doonayo inuu dib ugu unko ciidanka dalka cali baashi cabdullaahi wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada muqdisho